shirkii uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi deni ayaa u muuqday inuu yahay mid fashil weyn uu hareeyey kadib markii madaxweyne siciid cabdulaahi deni uu si cad u sheegay in shirkaas garowa ka dhacaya oo ay isugu imaanayaan madaxdii hore ee dowladda federaalk soomaaliya dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale xubno xilal kala duwan kasoo qabtay puntland uusan qeyb ka noqon doonin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi bare madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa laga filayaa ama laga sugayaa in uu soo caddeeyo wakhtiga kama dambeysta ah ee uu garowga tegi karo iyo xilliga shirkan laga dhigayo balse waxaa yimid khilaaf horle oo la xiriira shirkan iyo qaabka loo maamulayo marka la fiiriyo dhinacyadan kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay shirkan in uu ka qeybgalayo xamse cabdi bare ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya balse madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi deni ayaa gebi ahaanba iska diiday in ra-iisul wasaare xamse si walba oo ay noqoto uu ka qayb galo shirkan ama ay dhinacyadu qayb ka noqdaan waxa uu siciid cabdulaahi deni sheegay in uusan ogolayn wax kasta oo ay ku kacdo in xamse uu tago magaalada garowe ee caasimadda dowlad goboleedka puntland xaaladdaas ayaana ka dhigaysa in mar walba la joogo waqhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow looga fakari lahaa dhammaanba tallaabooyinka go-aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay ku wajahayaan iyadoo xaaladahan iyo sidoo kale kuwa, kuwa ka ka la midka ahi ay ka dhigayaan in la joogo waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa dhinacyadan tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo sidoo kale go-aanadooda gaarka ah waxaana la fiirinayaa wax walba oo horyaalla dhinacyadan iyo sidoo kale caqabadaha kala, kala duwan ee ay wajahayaan مدحونها دولة فضرة الكسومارية يا ايه كوأت كي سنة يا إن ريز حمزة أو كقيب كلي يشركا أما أو كقيب كلي دوني سيدوكري مدحونها دولة كبلايت كتشوبة أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي أيا سنة الشيقة إن أو سن شركة كقيب كلي دوني هدي أو سن ريز الوزارة حكومة فضرة الكسومارية حمزة عبد برية قيب شركا arrintaas oo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee shirkan si weyn wax laysaga weydiin lahaa ama la badeli lahaa qeybo ka mida qorshayaasha shirkan siciid deni waxau ku adkaysanayaa go-aanna ku qaatay in garoowe uusan tegin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ninka lagu magacaabo xamse cabdi bare waxaa sidoo kale ninkan lagu magacaabo siciid cabdulaahi deni uu u arkaa in xamse iyo sidoo kale saaxiibadiisa kaleba ay isaga siyaasad ahaan si weyn isku hayaan siciidani wuxuu xitaa daneynayay in kulankan uusan qeyb kasii noqon madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe waxaana xaaladda axmed madoobe ayuy noqon kartaa mid si weyn dhinacyadu ay uga fakaraan tallaabooyinka go-aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee uu ku wajahayo xaaladda taagan iyadoo tani ay muujineyso in si walba oo ay noqoto dhinacyadan ay ka fakarayaan go-aanada iyo hadba tallaabooyinka kala duwan ee horyaala siciid cabdulaahi deni madaxweynaha dowlad goboleedka puntland waxaa ugu dambeyn laga dhaadhexeeyey in shirka loo ogolaado axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland maadaama uu ka mid yahay xubnaha go-aaminaya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dowlad goboleedka jubbaland oou hogaamiyana uu kamid yahay dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka arintan waxay u muuqataa in dhinacyadu ay si weyn uga fakarayaan qorshayaasha go-aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaala marka la fiiriyana dhinacyadan caqabadaha culeysyada iyo howlaha kala duwan ee hortabinta leh ee horyaallaahi waxay ka dhigayaan in si walba ay uga fakarayaan dhinacyadan howlahooda iyo sidoo kale talaabooyinkooda kala duwan iyadoo marka la fiiriyo dhinacyada muhiimka u ah iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee horyaallaahi ay muujinayaan in mar walba laga fakarayo dhinacyadan tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo sidoo kale go-aanadooda kala duwan waxaana ay u muuqdaan in mar walba la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen hadba tallaabooyinka go-aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan waxaa jira dhinacyo kala duwan oo saameyn ku leh xaaladaha taagan iyo sidoo kale kuwo si dhow uga fakaraya hadba tallaabooyinka ay wajahayaan siciid cabdulaahi deni waxaa loo arkaa inuu yahay nin si weyn uga fakaraya siyaasadaha gaarka ah ee ka hor imaan kara iyo sidoo kale mas-uul ka ay ka go-an tahay in si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada xubnaha siyaasiyiinta ah ee ay isayaan xamse cabdibare hadda waxa uu shirku u saaran yahay in awgiis uu u fashilmo isla markaana dhinacyadu ay ku kala tagaan dhammaanba tallaabooyinkooda go-aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan xaaladanina waxay u muuqataa in la joogo waqti kama dambays ah iyo xili si dhow looga fakerayo tallaabooyinkala qaadayo siciid cabdullaahi deni shirkan magaalada garoowe oo ku qabanayo waxa uu ka rabaa laba faa-iida midkood waa tan koowaad midda uu ugu muhiimsan ee uu rabo inay u suura gasho waa in si rasmiya uu u jaangooyaa doorashada nagu soo aadan nooca ay noqonayso iyo sidoo kale waxyaabaha la xidhiiraa qaabka siyaasadda dalka loo hagayo um, oo mucaaradkii o dhan uu isugu keenay madaxweyne xasan sheekh markao har fadhiistan oo ku qasbanaan doono in sida ay wax u rabaan uu wax u wado maadaama ay dhinac ka istaagayaan siyaasiyiinta oo dhan arintaas waa arrin isaga muhiim u ah oo uu ku jaangoon karo dalkan iyo halkan loo wadayo haddii shirkan uu fashilmo waxaa ceebuu ku noqonayaa dowlada federaalk ah ee soomaaliya waxa sidoo kale shirkan uu ka faaidaya hadii uu fashilmo in wax tilaaba ah la qaadi waayo waa iska dabwareeg waqtiga lagu dhameeyo doorashada soo socotan oo kamid noqdo siyaasiyiinta go-aaminaya habka doorashadan ay u dhexeyso sidoo kalena la isla aadi doono dhanka tendhada mar allaale iyo markii la doortay siciid cabdulaahi deni madaxweynaha dowlad goboleedka puntland ayaa xaaladuhu waxay bannaanka soo dhigayeen in lama horaanay tahay in si rasmiya dhinacyadu ay u qaataan qorshayaasha go-aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee la xidriira howlaha isku tanaasulka madaxweyne xasan sheekh markaas ayuu arkay islamarkaana uu si rasmiya u xaqiiqsaday in arrimaha la xiriiraah ee dhanka doorashooyinku ay mari doonaan halka doorashooyinkii hore ay mareen la isuguna tegi doono teendhada si gebi ahaanba meesha looga saaro caqabadaha culaysyada iyo waxyaabaha saameynta ku leh dhibaatooyinka taagan waxay u muuqdaan arrimahaan oo dhan inay yihiin kuwo u baahan ka fakarid iyo sidoo kale kuwo keenaya in si dhow dhinacyadu ay gloogu kala dabqaado waxaana si ciid deni u arkaa in markan haddiiba shirkan ay madaxdu aqbaleen u haysto fursad muhiima iyo sidoo kale tallaabo gaara oo ay dhinacyadu kaga fakerayaan howlahooda warqabad t v ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka shirkan ka soo kordhaa iyo waan waanta xamse lagu geynaya garowa haddii ay suuro gasho